sidoo kale eedaysanaha waxa ino soo baxday in uu naftii haligeeyahay umadana uu haligo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeysay dacwo loo haysto nin lagu eedeeyay weerar lagu qaaday 26kii bishii 12aad ee sanadkii 2018ka xarun uu magaalada Gaalkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Ninka maxkamadeyntiisa la soo gabagabeeyay oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Maxamed ayaa xeer laalinta maxkamadda ay hor keentay 4 markhaatiyaal iyadoo uu sheegtay in ay hayaan cadeymaha in uu weerarkaas ku lug lahaa, sidoo kalena uu qirtay xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta dembiga uu galay. Sidaa darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo qansax dheer iyo Gaalkacyo ka isu soo maray. Ugu dambeyntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdullaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkan ku soo eedeynay oo ah dil toogashaa, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan jirta kuwa maqan ee hadda soo socda ay tashkiilinayaan shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay dib ka soo saari doonaan. Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cabdullaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Lix iyo labaatankii bishii 12aad ee sanadkii 2018ka ayaa rag weysnaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xarunta uu maamulaha ka ahaa wadaadka caanka ahaa ee magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, waxaana weerarkaas ku dhintay ku dhawaad 20 qof oo ku sugnaa xarunta islamarkaana uu ku jiro Sheekh Cabdiweli Cilmi Yare. Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.